xildhibaanada golaha wakiilada puntland oo maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada garowe ayaa ku dhawaaqay go'aan lama filaan ah oo ku aadan xiisadda ka taagan maamulkaasi gaar ahaan arrimaha doorashooyinka golaha ayaa iska diiday go'aankii madaxweyne saciiddani ee ku aaddanaa in loo laabanayo nidaamka doorashadii hore waxaana ay samaysteen muddo karorsi halsano ah xildhibaanada ayaa isla maanta meel mariyey in ay sanad sii joogaan ayna soo dooran doonaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen marka la gaaro sieeda janaayo labaa kuaa tallaabadan ayaa daba socotaa go-aankii shalay ka ba goaanki soo baxay guddiga ismada s c khaatuma oo go-aamiyey in baarlamaanka haatan jira loogu daro lab toban bilood si ay iyaga u doortaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa loogana gudbo khilaafka ka jira puntland xubnaha baarlamaanka ayaa saakay loo qeybiyey go'aanka isimada s s iyagoo intaasi kadib meel mariyey muddo kororsi laba iyo toban bilood ah si ay usii shaqeeyaan sidoo kale waxaa intaasi ay ku sii dareen in lifaaqa uu soo saaray madaxweynuhu uu yahay mid wakhtigiisu uu ka soo dibdhacay sidaasi awgeedna ay iyagu la wareegeen go-aanka arrimaha doorashada sida uu shaaciyey guddoonka golaha wakiilada puntland golaha ayaa sidoo kale shaca ka qaaday in saacadaha soo socda lasoo magacaabayo guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa si loo gudogalo doorashada arrintan ayaa timid saacado uun kadib markii uu madaxweyne saciid dani xalay shaaciyey in uu ka laabtay go-aankiisii hore ee ahayd doorasho qof iyo cod ah wuxuuna sheegay in uu diyaar u yahay inuu doorashada ku qabto watigeeda iyada oo la raacayo nidaamkii hore si kastaba ha ahaatee tallaabada baarlamaanka ayaa weji kale u yeelaysa xiisadda waxaana sidoo kale laga warsugayaa go-aanka madaxweynaha iyo xubnaha mucaaradka ee ku aadan arrimaha soo kordhay kadib muddkororsiga u samaystay baarlamaanka puntland